qodobka faallada warka ee aan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa kulanka madaxweyne biixi iyo safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Tim Trenkle ayaa maanta ka degay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxweyne biixi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaana ugu horreyn madaxweynuhu ku qaabilay safiir ku-xigeenka qasriga madaxtooyada ee Somaliland iyadoo ay ka wada hadleen saddex qodob oo si weyn saameyn ugu leh Somaliland, Geeska Afrika, iyo caalamkaba. Qodobka koowaad ee ay ka wada hadleen madaxweyne Biixi iyo safiir ku-xigeenku ayaa waxa uu dhigayay in la dardargeliyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo la filayo dhowaan inay bilaabmaan. Waddanka Mareykanka ayaa dibadda ka riixayay Somaliland sidii ay caalamka uga heli lahayd aqoonsi caalami ah, iyadoo ay samaysatay 17 sano kadib saaxiibo adduunka ah, kuwaas oo gacan ka siinaya sida calankeedu uga muuqan lahaa caalamka. Qodobka labaad ee ay ka wada hadleen madaxweyne Biixi iyo safiirku waa inay isla garteen dowladda Mareykanka iyo madaxweynaha Somaliland sidii loo horumarin lahaa iskaashiga madaxa bannaan ee dhowaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu qalinka ku duugay, kaas oo meel wanaagsan maraya. Inkasta oo dhowaan la faafiyay warar aan rasmi ahayn, hase ahaatee warar xogaalahi waxay xaqiijinayaan in saldhiggii Mareykanku ka samaysan lahaa Somaliland iyo sidoo kale dhoolo tuskiiba ay bilaabmayaan bisha saddexaad ee sanadkan, oo ay waxba kama jiraan ahaayeen wararka la faafiyay ee sheegaya in Mareykanku ka noqday in dhoolo tuskii uu ku samayn lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Qodobka saddexaad ee kulanka lagu soo lafaguray ayaa wuxuu ahaa xaaladda magaalada Lascaanood. Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo safiir ku-xigeenka Mareykanku waxay ka wada hadleen qadiyadda magaalada Lascaanood oo uu Mareykanku caddeeyey mowqifkiisa, waxaana uu sheegay in Soomaaliland ku garab taagan yahay cid kasta oo jiritaankeeda iyo qaranimadeeda kasoo horjeeda. Mareykanka oo mar hore soo jeediyey in ciidamada Soomaaliland fadhiismadooda ku noqdaan ayaa madaxweyne Biixi wuxuu ku xidhay shuruudo adag, kuwaas oo kow ka ahaayeen in deegaamadaas ama garaadada gobolkaasi ciidamada gaarka ah ee ay haystaan ee degenaansho la'aanta iyo sidoo kale horseedka u ah nabadgelyo darrada gobolkaas ay soo xareeyaan markaa kadib ciidanka qaranku uu ku laabanayo goobihii awalba uu ka ilaalinayay dalkiisa. Hase yeeshee, arrintaas ayaa ka suurtageli weyday waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool. Safiirka Mareykanku wuxuu sheegay inuu kala hadli doono waxgaradka deegaamada in wadahadalka ay aqbalaan, maadaama Soomaaliland waqti xaadirkan diyaar u tahay wadahadal iyo in heshiis laga gaadho dhibaatadii deegaamada ka dhacday. Is-afgaradka madaxweyne Biixi iyo safiir ku-xigeenka kadib wuxuu kulamo la qaatay xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland, waxaana shacabka Soomaaliland wax weyn u ah in waddanka Mareykanku Soomaaliland kala aragti noqday qadiyadda magaalada Lascaanood.